xarunta xuquuqda lisaanku waxay dowladda Soomaaliland ku baaqaysaa in si dhaqso ah xorriyadooda ugu soo celiso labada musharax ee mucaaradka xilan oo 8 Febraayo 2022 ay booliska Soomaaliland xireen labadan siyaasi oo murashixiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee u cid ah Raage Axmed Yuusuf iyo Maxamed Axmed Jaamac Dhadoon oo u kala sharaxan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ayaa la xiray 8 Febraayo 2022 xadigooda looma marin habka sharciga waafaqsan eheladoodu xarunta waxay u xaqiijiyeen sababta siyaasiyiinta loo xiray inay tahay si looga joojiyo inay isku soo sharaxaan doorashooyinka soo socda ma jiro dambi lagu soo eedeeyay xadiga labadan musharaxna waxa uu lid ku yahay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xeerarka caalamiga ee xuquuqda lisaanka sida ku cad dastuurka Soomaaliland qodobkiisa 22aad farqadiisa koobaad muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo howlaha siyaasadeed, dhaqaale ama bulsho. Waxa maxkamadda la horkeenay 10 Febraayo iyadoo loo rumangareeyay 7 cisho. Haddaba waxa ay ku xidhiyeen xabsiga Mandera, waxaana loo diiday ayaa ay tiri hay'adda xuquuqda lisaanku inay eheladoodu ku booqdaan ama la kulmaan. Sidoo kale qodobka 72aad farqadiisa koobaad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland, qofka xorriyadda laga qaadaya waxa uu xaq u leeyahay inuu la kulmo sida ugu dhaqsaha badan leh qareenkiisa, qaraabadiisa ama cidda kale ee uu soo codsado. Xaruntu waxay aad uga walaacsan tahay habka gurcan ee dowladdu dadka u xurayso, iyadoo dhowrid la'aanta mabaadi'da sharci ee dalkana ay aad uga warwarsan tahay. Xaruntu waxay dowladda Soomaaliland ugu baaqaysaa inay si dhaqsa xorriyadooda ugu soo celiso labadan siyaasi ee xiran. Sidaas ayaa lagu yiri bayaan qoraal oo ka soo baxay xarunta xuquuqda lisaanka Soomaaliland oo ku saxan yahay gudoomiyaha xaruntaasi Yasmin Cumar Xaaji Maxamuud. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 2 tayo waa telesom